dufcaddani oo ahayd dufcaddii afaraad ee ka aflaaxda jaamacadda Hoon faraciida magaalada Boorama ayaa waxay codadkeedu dhannayd 414 arday oo ka qalin jabinayay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacaddaasi Hoon International lagu barto. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka Soomaaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu horreyntii halkaasi sharaxaad ka bixiyay gudoomiyaha guddida boorka jaamacadda Baaja Cumar Muxamed, ahna gudoomiyaha jaamacaddaasi iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana ay tilmaameen ardayda quruxda badan leh halkan hortayda fadhida oo ay tahay maanta maalintoodii ubaxa aadka u quruxda badan leh. Waxaan leeyahay congratulations. Madaxweyne ku-xigeen, waxaad maanta noogu buuxa 11 bilood maalintii xadhigaad ka jartay isbitaalka geeska Africa ee Horn of Africa Hospital. Wuxuu qabtay program aad u kala duwan, wuxuu keenay dhakhaatiir specialist iyo aad u kala duwan oo waliba hirgalay muddooyinka ugu dambeysay 3 bilood aan idhaahde. Markii ugu horreysay waxaynu ku bilownay dhakhtar emergency surgeon oo ka jirin gobolka ilaa Soomaaliland. Wuxuu dhakhtarkaasi shaqadiisu si toos ah u taabanaysay gargaarka degdega ah inuu ka hawlgalo. Hadda waxaanu ku darnay mudane waxaan keenay dhakhtar internistia aadna khibrad dheer u ah. Waa dhakhtarkii background badan wuxuu ku leeyahay kililka oo jaamacadda Jijiga University master programka dhakhtarkii dhaqaajiye weeyaan. Waa dhakhtar Cali Nuure. Kadib markii aad dhamaysateen shuruudihii iyo waxbarashadii laydinka baahnaa ee aad ku qalinjabisaan, kadib markii aad baasteen imtixaankii guud ee comprehensivekii ee ugu dambeeyey oo ahaa practical iyo qoraal ba ahaa, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey 25-kii bishii tobnaad 2019-ka inaad dhamaysateen shuruudihii laydinka baahnaa, anigoo tixraacaya qodobka 9-aad ee sharciga sanadka oo tilmaamaya shuruudaha qalinjabinta, waxa aad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada koowaad ee kala ah Bachelor Degree of Nursing, Bachelor Degree of Midwifery, Bachelor Degree of Public Health, Bachelor Degree of Nutrition. Waad qalinjabiseen hambalyo, waad qalinjabiseen hambalyo. Aan inaga qayb gelo xafladan qalinjabinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Hoon International University, waxayna noo tahay qiimo aad u weyn inaan samayno xiriirkan jaamacadda Hoon International University. With Hoon International University that we may start postgraduate education in different fields, maybe in reproductive health master's program, in nutrition master's program, in field epidemiology program or epidemiology program. Maanta waxa aad farxad igu ah inay gabdhuhu majority-ga yihiin dhammaan ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa wixii aad barateen ee aad ku soo tacabteen in ilaahay idinkana idinku anfaco. Waxa weeye fiildkan maanta qalin jabisay waa meelaha aynu u baahannahay hadal badan ima yaalle. Horta waa u hambalyeynaynaa ardayda iyo macalimiinta iyo waalidkoodba hambalyaan leenahay. Idinkala soo qayb galo anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare dufcaddan afaraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Hoon. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo una barakeeyo maamulka jaamacadda. Waxaan leenahay waa idin hambalyeynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo hawsha soo gabagabayseen eed muddo dheer ku soo jirteen iyo dadaalkaad soo wadeen. Waxaan ilaahay idinka rajaynaynaa in ilaahay idinku garab galo in waalidiintiinnina idin soo tabacdeena. Axmed Diriyaciil Tire, wararka warbaahinta SBS Boorama.